بسم الله الرحمن الرحيم وعن وانا اكسن مدير كيبا ملك سوى دوني دا تعليل دا كجوكتان ومركا لي برنامج ديني تحانا هات كلا سعوتين ايرو تي في وبرنامج كيني عام بحي اينا ومقع درنا يتاد كدي لدا واينا كسو قادرنا انت بادن الرماحة دقالها سياسة دا ايو اسغردوفك سياسة دا انت بادن كألو سنجيس كافريكا تاد كدي لدا ما انت وحنا كسو قادرنا دونا حبين انا ومقع درنا حسيلوني دا جيس كا اي حقوقا مخن حقوقها سيو او كمقع جيس كافريكا ila iyo intii ay xurriyad qaadatay wadamada afrikaanka ay xurriyad qaateen barnaamijkeena waxa uu isugu jir doonaa saddex qodob oo kala ah qodobka arrimaha siyaasadda arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga ayaynu ku faaqri doonaa waxa barnaamijka iga qayb qaadanayo mudane xasan yuusuf wal oo aan nin dhalinyaro oo inta badan ku takhasusay arrimaha cilmi baarista geeska afrika ahna nin aad inta badan uga faallooda siyaasadda geeska afrika qoraallo badanna ka sameeyay mudane xasan waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka taajka deelada waxaan ku hormarayaa qodobka arrimaha amniga waxaa jira oo muuqda oo si cad maanta u muuqda deegaanada NFD iyo Jubaland oo aad mooddo in dib loogu celiyey ama dib loogu celinayo hannaankii ama nidaamkii gumaystaha markii uu joogay taasoo marka aad ka dhexdheehan karayso xaaladaha maanta ka jira labada deegaan ee jaarwadaagta ah oo bulshada deganna ay walaalo yihiin kusoo dhawow qodobkaasi faysal waa mahadsantahay sida aad sheegtay xaaladda geeska gaar ahaan soomaaliya kenya xaalad siyaasi amni ayaa ka aloosan waayadan nambaba soo socotay horta marka hore waxaan rabaa inaan arrin yar ka afeefto oo ah waxa dhex yaala Soomaaliya iyo Kenya iyo waxa dhex yaala Soomaaliya dhexdeeda qadiyad qaran iyo khilaaf sokeeye qandi ma la wada gelin karo oo midba gooni ama gaarba loo qaadaa Soomaalida waxa ka dhexeeya annagay noo taalla inaanu arrintaasi aanu xalino inaynu ka wada hadalno laakiin Kenya iyo Soomaaliya waxa weeye arrin soo jirtay oo soo jireenahay ba ka dhaxaysa waayadan dambana waxa weeye waxay isku bedeshay arrin aad u sii weyn marka waxa weeye waxaanu leenahay dadka Soomaalida inaynu u feejignaano waxa ka dhacaya gobolka walaal waxa weeye Kenya iyo Soomaaliya arrinteedu waxa weeye waa arrin ku qotonta dal dad iyo dunyo marka waxa weeye walaale maalmo dhaweeyto waxa dhacay waxa weeye balad xaw ka dhacay arrin amni baa ka dhacay qulqulad baa ka dhacday laakiin waxaas iskama imaane waxay ahayd arrin taxana ah oo dhacdooyin isxigxigay ay sababeen marka waxa weeye midda ugu daranna waxa weeye oo aniga aan la yaabo oo inta badanna mucjiso ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed waxaad arkaysaa waxaas Kenya arinta Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxaysa in dad Soomaaliya ay u garbinayaan ama ay u hiilinayaan Kenya marka waxaan xasuustay gabaygii sayidka la oran jiray dardaaran daaran marka tuduc kamid ayaa waxa ay leedahay dalacaad jacayl baad kurtii nolo dirirteene dubaaqiina waxaa saa u galay daara buuxsadaye dawa kama heshaan Frenchi daawadiga taane dabin buu idin qowlayaa way idin dagayaaye dirhamkuna idin qubahayaad dib ugu ay saare walaal waxa weeye markaste oo ay dadka Soomaalida u istaagaan in ay iska dhacshaan dadka cadowgooda waxa weeye waxaad arkaysaa qof kale oo Soomaaliya oo lugaha ku dhagan
marka waxyaalaha aan la yaabay baa waxaa ka mid ah arrintii ka dhacday tusaale balad xaawe ma ahayn wax ay sababeen dowladda Soomaaliya ma ahayn waxa ay ahayd arrimo qorshaysan oo ay dowladda Kenya ay doonayso inay ku majaxaabiso dadka iyo dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan arrin yar dib ugu noqdo danta Kenya ay ka leedahay Soomaaliya Soomaali badan waa ay ka dharagsan tahay laakiin waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo walaal waxa weeye horta Kenya iyo Soomaaliya waxa ay ka leedahay ma aha kaliya NFD ma aha arrinta Soomaaliya gudaheeda ayay waxay ka leedahay dana dhaqaale siyaasadeed danahaasuna waxa weeye waxa ay soo ifbaxday WikiLeaks kana way ku qoran tahay ninkii la oran jiray Moses Wetangula waa wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Kenya ayaa 2010-kii wuxuu u tagay Mareykanka Obama administration wuxuu ku yiri waxaad iga caawisaan inaan Soomaaliya galo oo aan qabsado Jubaland Mareykanku waa uu ka diiday marka iyada ah Kenya Soomaaliya ayay go'aan iyadu ay leedahay ku gashay marka iyada waxaa jiray qaraar qaramada midoobay ay soo saartay 2006-dii numberkiisu yahay 1725 qaraarkaas ayaa wuxuu sheegayaa in dowladaha safka hore aysan gali karin Soomaaliya marka iyadoo arrimahaas ay jiraan ayay Kenya Soomaaliya gashay iyadoo isticmaalaysa dad Soomaaliya marka waxa dhacay marka waxa weeye wax afqalaad ugu yiraahdo proxy war waxa weeye waa dagaal aad adeegsanaysid dad kale inay kuu shaqeeyaan adiga marka Kenya waxay adeegsanaysaa dad Soomaaliya waxa dhacday marka inay ciidan ku ururiso Mandera arrinta ayaa marka waxa ay sababtay in marka arrimahan way isdaba xigeen oo waxa weeye iskama imaan dagaalku iskama dhicin sida ogtahay waxa weeye Kenya dadka NFD degan waxa weeye waxa soo daadshaday dhibka Al-Shabaab ku hayaan tusaale waxaan kuu sheegayaa waxa weeye 2008-dii ilaa 2015-kii Al-Shabaab waxa ay ka geysatay 272 weerar ayay Kenya u geysatay badankood weeraradaasuna waxa ay ku dhacayeen dadka masaakiinta ee Soomaalida ee gobolka Waqooyiga Bari degan ee Kenya waxa dhacday marka in dadka Soomaalida madaxda u ah ee gobolka degan in ay tashadeen oo ay tala ula tageen Uhuru Kenyatta madaxweynaha dalka Kenya Uhuru wuu soo dhaweeyey oo wuxuu soo dhaweeyey in ay la yimaadaan tolo ay marka iyada ku dabaqayaan sida iyagu ay isleeyihiin oo ay u keeni karaan xal waxa ay soo jeediyeen baa waxa ay tahay in ay Soomaaliya tagaan oo ay dowladda Soomaaliya ay la hadlaan gaar ahaan madaxweynaha waxa dhacday marka arrinta iyada Uhuru wuxuu arkay arrin wanaagsan in ay dadkan Soomaalida Kenyatiga ah ay u kala dab qaadaan arrinta dhex taala labada dowladood oo ku saleysan dal iyo dad iyo dunida dunida markaan leeyahay waxay ogtihiin waxa weeye in Soomaaliya iyo Kenya ay kulli qodobkaas waanu imaaneynaa dhaqaalaha marka walaal waxa weeye arrinta muxuu ahaayeen ka jirta balad xaawo waxa weeye waa arrin siyaasadeed weeye oo ay qorshaysan oo ay Kenya wado marka waxyaalaha la yaabanahay waxa weeye iyadoo ay dadka Soomaalida ay la daraa dhacayaan diifteedana ay ka muuqato dibindaabyadii loo geystay muddada 30 sano ahayd ayaa dad Soomaaliya waxa ay la soo taagan yihiin in muxuu ayeeto ay yiraahdaan dow ma aha in Soomaalidu ay iska difaacaan daandaansiga iyo gardarada qaawan ee Kenya waa hagaag weli waxaan ku jirnaa qodobkii arrimaha amniga waana carabaabtay xildhibaano 11 saad sheegtay ayaa u garbagtay ama u tagay madaxweynaha Uhuru Kenyatta saad hore u sheegtay xildhibaanadaasi markay Soomaaliya tageen waxay la kulmeen madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqodkoogii waxaa dhacday in aad loo buunbuuniyey oo gaar ahaan midiyaha ama jaridada afka dheere Daily Nation oo kale ay ku tilmaamtay xildhibaanadaas inay yihiin kuwa xadgudbay qiyaanina qarankii ay u dhaafteen arrimaha marka aad eegto buunbuuninta saxaafadda oo kale xildhibaanadaasi oo ku tagay nidaam madaxweynahooga
يبرلمانكو جو هجا مركا عاد كودا بخذو صحافة الصوماليات أن موجود إنه أهيلن تاي إنه شيء هكذا كاشو مركا دو حاسنون سوقيسو ما هذا إنه بارست هذه يا أقوم تادي يوي أرجع نبى هذا كاشو ده بعدين إن ولا الواحد ويا إن لو كبروا ودم بيجي وحن إن إيجي إن فعلس ككيمت إن دكا صوماليات إن مقدشته جي إن waxa la yaab leh waxa weeye in arrinkan dawladda way ogeyd in ila sida warar aan ku hayo ila uhuru uu ogaa laakiin waxa dhacdayna si darro in ay dadu ay kashifeen aristas iyadoo markii hore ay qorsoonayd ee waliba dad waxa la leeyahay dad Soomaaliyaha kashifay oo miidiyaha u kashifay oo lagu maaragtay lagu faafiyay inay yihiin maaragtay waxaan طبعا واحد أركي ساحة تكشف هذا سكتب إن تقال وكذا عبارك حاو. وصح. ويدك الصومالي ده مش يكون رينا ين إن مارت إن لا بلعب تقال لا بلعب أو هو أي تقال كي كأنت بلعبين. ولا اللي مركو حوية. دك الصومالي ده داين وطن شيء أو دك الصومالي ده واحد إنه ليا برنا وحوية. دك مقاول إسكو شيء جية. دك وحيقان إسكو شيء جية. أما هلا هادان إن كوا صحافة دا أما كوا هلا هادان إن حاية هي لها أقوم تكسر ده إن أي كدو دا يان إن أي كدفاع عن كيني الصومالي كدفاع عن ويدت أوتوس إن الصومالي أي قدر أنت هاي أنت مركب بوم بون أنت هرت واحد ويا وحشيكا يو ورايدا ورباحين تكينيا هرت دتك وإنا أي كبر عروجان دتك الصومالي وإنا كبر عروجان een waxa weey walaalay waxaan fiirinayay dadkaasi si uga falceliyeen arintan een heer hatta miidiyaha een warbaahinta Kenya waxa ay gaartay hatta in la yiraado nimanka xamar tagay waxa laga baaraya contraband inay sitaan heerkaas baa laga gaarsiiyay yaani waa faham isuma marka waxa yara mooda marka een Soomaali ma aha warbaahinta Kenya kaliya ma aha wax arintan bunbuninaya oo gadaal ka riixaya waxa weey dad isku sheegaya aqoon yahanno iyaga oo iftooda oo u odorosa arimaha siyaasadda qaar kood Mareykanka ayay joogan oo magacyadooda dadku way yaqaanaan inta badan Soomaalidu qaarna gudaha ayay joogan dadkaasi waxa ay mar walba ka shaqeeyaan kuwoodi ugu dambeeyay hadda waxay lahayeen waxa weey Soomaaliya waa in marka laga saaraa adduunka oo waxa looga saaraya waxa weey inta yare Soomaali waa in la kala qaybsado oo lagu daro qaarna Kenya qaarna Ethiopia lagu daro arintaas way arinta marka dad u badan oo ugu dhow dhow uhuru u dhow dhow xataa oo niman ma aragtay la taliyaal ah ay mar walba ku soo qoraan een ay dad ku soo gudbiyaan waxa weeye marka kuwanagu waxa weeye een cid ka yeelaysa ma jirto doodaas cid ka yeelaysa doodaas ma jirto Soomaali ayaa gardaran waa gartaa Soomaa Soomaali waxa weeye waa istifaacaysa waxaan rabaa markii walaalow inaan ku sheego waxa weeye ee geesinimada lagu sheegay waa adoo 2 daqiiqo 2 lugood dhulka ku haya Soomaaliya waxa weeye in yaro taariikha 1964 arintan oo way dhacday Ethiopia ka dhacday waxay saameysay oo sababtay in dagaalkii 64 ee todobada afood ama furmood Soomaaliya laga soo weeraray uu dhaco iyadoo Soomaaliya marka iyada xilli salaasi u lahaa dadkan Soomaalida oo qoriga xakiimka wata miya anaga ma aragtay noo babacliga kara walaalow wixii ka dhacay waa la ogaa dadka Soomaalida marka wax u sheegaya gaar ahaan kuwa wax yaqaanka isku sheega in Soomaaliya ay istifaacayso in Soomaalidu ay tahay inay madoobaan oo ay iska difaacaan gardarada Kenya marka walaal waxa weeye in arintaasi waxa weeye waa arin u baahan in ma aragtay dadka laga baraarujiyo in Soomaalidan laga wacyigeliyo in adbal ma soo tahay in mudan xasan oo run ahaantii barnaamijkan oo ah barnaamij aan laga gooyin oo aan qayb kale na insha Allah bulshada soo badig doono kadib burburkii umada Soomaaliyeed waxaan moodaa dhaqaalaha Kenya inuu la baxnaanay ama la buuleeyay dhaqaalaha suuninta badan uu ka yimid dadka Soomaaliyeed qodobkaasi sidee loo qaadayo in walaal arinta dhaqaalaha horta waxa weeye anigu inta badan dood ah waxaan qabaa arinta Kenya ee albaabada Soomaalida ugu furtay arin qorsheysan bay ahay oo maamulkii Mooy uu ka shaqeeyay qorsheysan wuxuu ahaa laba geesood buu lahaa laba afood buu lahaa mid wuxuu ahaa sida Soomaalida
هلابورك دقائق لغة فايدة سنة من نوحو أها سيدة الصومالي ده لو أبوري لها إن أي وحان طوضة ديكتان كينيا سي سياسة أهان لو معملو لو يخو كانسلو أرين داسو يكو قولو إستين أرين تا دقالها وحووية كينيا قعوتية وحاي كحشا ما عادوا برا. واحد شرا كينيا واحد وان يرادو إن هاي لها شرا وان شوقين أما أفرق على دوي يرادو ghost NGOs. كوبناكم بجاريا. إنتوا ده برا نروح ويا واحد أي كقاطان واحد ويا إن أي كهران قلوتيه أما العتاس international community جو أي سينا يس كينيا سي أي سومالي لو ما رايسو أنتوا قلوتيه. أرين تاسو وارين ووي أرين تكلو حووي وحال الله يري سوماليدا مالك شادة ودنكي وادرقتي كين يساو بسين سوماليدا كان عاسي قوضا وحال كلو بجر والا الوحووي دادكي مركا يسوق حين كين يلعق عدد باسوقش وكاسوقش حولاد دادك سوماليدا يكو حولاد يانا وحي الشي يعني لعق آد أبضان أي كين يكهشا مال دون آد بضان بيكهشا بيدا كلو جدا وحووي قاتك وأدركتي قاتك وحوي وح ما أنت كيبا إلى تضبي طبعا إلى الله بعد تنكرجو إياك دكتور سومالي العك بدن ما عرفت اللي حبق الطاب قل أقوم يا لقيه على ما عرفت ما أنتي لو بقول مليون بلقيه على السنة كي كان يمركي ودوي تلاقي شو شيء قاتك ودوي دوي كده عي يو يقيل لي يقيل رانت كده عادي دوقت هاي isku soo duudo Kenya dhaqaale iyo maal badan ayay ku qabtaa joogista dadka Soomaalida ay joogaan in arrimaha dhaqaalaha madama aan ku jirno ma la oran karaa Kenya dani ugu ma jirto in ay Soomaaliya lugaheeda isku taagto dan ugu ma jirto oo dan waxa ay isugu jireen inta badan Kenya kaliya ma aha waxa jira dad badan oo aan ugu yeero raqnoosha dadkaasi waxa ay ka faa'iideen fudo فوضى أي فائدة كقبان، أما واحد عفق على الجويل هذا commercialized أماكن، سوماليا هنا فوضى كشرته ضد بي فائدة وجدته، واحد وجدته واحد ويا عند سوماليا عند كينيا، سوماليا هذا الجويل سكت كتاعنا لهي، كينيا بدل ما سوى هو يستهين، واحد كينيا أي يعني وقش قيني صار وانا انت بدل ما كان كينيا نحط كهلنا ضد بدل واحد غيا وضابط يا شاين اللي يهين. oo adeero ninkaan uu ka hadlo Ethiopia. Waasa. Anigu waxaan dhahaa Ethiopia iyo Kenya waa gabiye iyo goonjiri. Waasa. Waxa weeye waa soo keemid weeye. Magarad waa soo keemid weeye. Een hadda waxa dhacay kaliya oo ay ga duwanta waxa weeye Ethiopia isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacayna waxa weeye ninkaan Abi qorsho la yimid qorshahaas ilaa hadda Soomaalida dib kuma aha. Inay dan u tahay ma aha dib kuma aha. een marka walaal waxa weeye arinta marka dhaqaalaha saa sheegtay fowdadan Kenya faa'iido ma ku qabtaa hawo ku qabtaa een si aan u soo gunaanno qodobka dhaqaalaha een waxa jira mushkilado dhalanteed ah oo dawladda Kenya ay abuurtay mushkiladaha waxa ka mid ah dabada ku hayaan amniga amni haddii san jirinna waxa weeyaan dhaqaale ma jirayo marka taa eegto mushkiladaha dhalanteed ee la abuurayo Soomaaliya la cabsi geliyay bulshada jiida yaale reer dadina la cabsi geliyay haddii si kala loo dhigo dawladda Kenya ma laga yaabo inay hayso qorshe wanaagsan oo jaan go'an oo mushkiladaasi lagu maareyn karo horta waxa ayba mahadiya in Soomaaliya oo aad aragtay oo godka inta ku jirtay in maanta ay Kenya كنت دعوتي تركي صومالي فرقين بي نقوحيسا واحا كهوري كلينك الشناد كلينك الشناد يعني دي هنا كلينك تغيري إن ماركتي ننك حكومة ويري صوماليا فرقين نقوحيسا مركو واحا ووي أدون كان وقالن بعالم ووي مركا مين الفلين ولو قال عن شيء لكناغا إنا نؤركن الصومالي اللي فرقين بي نقوحيا maxaa sababay weey marka oo soo dhaajiyay waxa soo dhaajiyay walaal waxa weeye dadku markii ay aaminaan naftooda
oo isku kalsoonaadaan oo ay hal meel ka soo jeestaan midnimadu waa xoog weyn. Waxa weeye marka Kenya waxa ay dagaal dheer u gashay, dagaal diblomaasiyadeed u gashay, sidii ay maamulka hadda jira ay u dhibaateen lahayd oo ay dhulka cagaha ugu dhufan lahayd. Waa lagaga guuleystay oo waad aragteen waxa weeye Kenya iyada qudheeda waxay ku qoreysaa in maaragtay ay ku guuldareysatay dagaalkii diblomaasiyadeed ee kula jirta Soomaaliya. Waxay yimid marka arrin ka laabtay marka walaalow waxa weeye dhacdooyinkii isxigay ee dhawaan hadda dhacay waxay abuurayaan isbeddel cimri dheer bay abuurayaan. Isbeddelkaasi muxuu yahay? Kenya waxay aragtay inay dagaalkii diblomaasiyadeed ay ku guuldareysatay. Waxay kaloo aragtay Soomaaliya in maanta dagaal military ay diyaar u tahay oo aysan ka gabanayn in ay istifaacdo. Halkaa marka maxaa ka imaanaya? Halkaa marka waxay arrintaas soo dadajinaysaa marka in Kenya ay qorshaha bedesho. Wayna muuqataayo waad aragtay Uhuru inuu yiri noo kala dabqaada xildhibaanada Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyiga. Arrintaa marka waxaa laga yaabaa in Kenya ay hadda u aragto in Soomaalida maanta aysan ahayn Soomaalidii shalay oo ay qorshe ka duwan keento Kimoi iyo Kenyatta inay keento oo ay tiraahdo Soomaalidu sidee bayna wax u wada qaybsanaa. Waa arrinta abi hadda uu ku fakaray oo ah Soomaaliya sidee baynu u noqonaa dhaqaale wadaag. Dhaqaale wadaag waxa lagu noqon karaa waxa weeye in gobolkan laga dhigo gobad abniya. Haddii marka abni uusan jirin dhaqaale ma jiraayo. Kenya waxa weeye hadda waad aragtay dhan al-shabaabkiiba dagaal kaga wada dhanna furin kale isku furtay Soomaaliya. Waxa weeye marka dhib bay ku tahay. Marka Kenya waa in istaraatiijiyada inay badasho way ku qasban tahay. Waa xagaag gabagabadii barnaamijkeeni iyo qodobkii ugu dambeeyey ayaan mudan Xasan u galaynaa saan hore u sheegnay. Waa barnaamij aan laga geyoonin oo aan dib bulshada aan ugu soo gudbin doono arrimaha siyaasadda geeska Afrika. Muddo sanad imika iyo bilow waxaa ka aloosan ama ka dhacay isbedello aan loo la filayn ayaa ka dhacay. Isbedeladaasi waxaa lagu jaangooyay saddex qaybood baa loo kala saaray. Dowladda Ethiopia oo lagu magacaabay inay isbedelada hormuud ka tahay imika, Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyagana yacni lagu maqaasaaray ama sidig looga dhigay inay yihiin jilayaal laakiin aysan dhabka ahayn inay wax bedelaan. Kenya iyada waxaa lagu tilmaamay meel saaxiibo la ah caalamka, fulisana danaha beelaha beesha caalamka. Intaa markaa isku soo xooriso xagaldac waa lagu wadaa bulshada Soomaaliyeed. Kaalintii ay ku kaga jirtay geeska Afrikana waa la maldahayaa. Xaggee Soomaalida kaga jirtaa marka aad si dhab uga hadasho isbeddelkan la leeyahay wax uu bedelayaa ama hogol qurux badan ayaa da-ayso? Xaggee Soomaalida kaga jiraan? Horta walaal waxa weeye Soomaalidu markaad fiirisid awood siyaasadeed iyo dhaqaale yacni marka aanu isbarbar dhigno dhiggeen dadka dowladaha dariska anagu waanu weli waxba ma haysano. Laakiin waxaynu haysanaa dhul qaniya, waxaynu haysanaa dad dul leh, yaanu haysanaa. Arrintaas marka waxay sababaysaa marka in Soomaaliya loo baahdo. Oo hadda waxaad arkaysaa waxa weeye isbedelada waxaad ka arkaysaa shidaalkaad ka arkaysaa, waxaad ka arkaysaa waxa weeye maalgelinta Turkiga uu ka wado maalgelintan maaragtay labada baahdoodaagta ay la tahay Soomaaliya ay ka wado. Waxaad arkaysaa damaca bulshada caalamku ay hadda ay Soomaaliya u arkayso in ay maaragtay isbeddel keenayso. Waad aragtay World Bank iyo IMF waxay soo celinayaan nidaamkii iyo heykalkii maaliyadeed ayay soo celinayaan. Waa tii ay hadda qorshe waxaa socda deen cafiskii baa socda. Wato ra-iisul wasaaraha xalay u lahaa, habeen dhaweyto u lahaa xalay u lahaa 4.6 milyan ugu horeysa dowladdii kusoo dhacday qasnadeeda. Soomaaliya marka meesha hadda ay ka jirto waxa weeye waa meel Soomaaliya hadda loo baahan yahay. Soomaaliyana sida anigu aan qiyaasayo waxay noqon doontaa, waxay door weyn ka ciyaari doontaa xiriirka
dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka ama afka qalaad lagu leeyahay the geopolitics of the region Soomaaliya markuu loo baahan yahay arinta iyadaana waxa weeye waxa kale oo xataa loo kule Eritrea iyo qayb ka ah maxaa Djibouti baa qayb ka ah iyo Ethiopia marka Soomaaliya meel fiican bay joogtaa oo hadda carabku u arkayo inay kasoo baxayso godkii ay kasoo baxayso oo ay ku soo biireyso oo ay wax la qaybsanayso qaybkeeda gabagabadii barnaamijkeena iyo gunaanadkii maadaama aan ku jirno qodob aynu kaga hadlaynay arrimaha siyaasadda Kenya iyo u dhexeeya Soomaaliya bulshada reer NFD ee Soomaaliyeed waa bulsho yacni aad u qiimo badan soo dhaweeya Soomaalida u arka inay Soomaalida siday mar walba u hadlaan xildhibaanadood inay yihiin dad dhiggood ah oo dhiig iyo dhaqasho iyo dhaqanba wadaag ah bulshadaasi waxay iminka maanta u heelan yihiin inay garab galaan ama ay wax ka qabtaan nidaamka ama arrimaha xagaldaacneed ee xadka laga sameeyey gaar ahaan gobolka Jubbooyinka gabagabadii bulshada ku dhageysanaysa ee Soomaaliyeeda Kenya ku dhaqan iyo bulshada Soomaaliyeeda kale ee gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ku dhaqan maxay tahay fariinta aad gudbinayso walaal horta fariinta aan gudbinay waxa weeye anagu Soomaali waxa weeye nabad baan rabnaa waxaanu soo aragnay wax dagaal yahay dhibaatada dagaalku u keenayo nabad bay rabnaa laakiin taam calaheedu ma aha marka daandaansi iyo xagaldaacin iyo gumeysi Soomaalidu ma yeelayso Soomaalidu ma yeelayso Soomaali gaar ahaan Soomaalida maanta waxaan leeyahay marka oo aan aad ugu bogaadinayaa Soomaalida wooyiga bariga wooyiga dekan Kenya sida ay danahooda ay ugu istaageen waa arin aad waa arin mahadaa weey waa arin taariikhda gali doonta weeye in ay dantooda u istaagaan oo ay yiraahdaan war danteena waxay ku jirtaa in Soomaaliya ay qayb ka noqoto halka iyo dhibka aan haysta waan runway waxa weeye Soomaaliya haddii hagaagto gobolkaasina waa hagaagaya waa xaqiiq weeye marka waxaan leeyahay oo aad aan hambali ugu soo jeedinayaa COVID-19 xildhibaan ee dowladda u tagay Soomaaliya oo arintan u kala dab qaaday labada dowladood halkii ayay soo dhaweeyneysaa waxaan kale oo aan leeyahay oo fariin kale mar labaad u rabaa inaan ugu diro dadka aqoon yahanada isku sheegaya ee Soomaalida oo de yaani waxa aan muuneen bal waxaad eegtaan dadka dhigiina qeyrkiina waxa ay la taagan yihiin warbaahinta baraha bulshada waxa ay la taagan yihiin oo ay u rabaan in Soomaaliya qaaradeeda la tirtiro oo ay Soomaaliya ka mid noqoto Kenya ka mid noqoto walaalayaal waxa weeye markaan wax u soo jeedinay waxa lay dib isugu noqdaa Soomaaliya Soomaalidii shalay Soomaaliyeedii shalay ma Soomaaliya waa iska tish aad baad maasan tahay inta aan ku soo afmeerina barnaamijkeena aanu magac darnay taaska deelada aynu maanta ku soo qaadanaynay hubin aan gundhiga uga dhignay xasiloonida geeska iyo xuquuqaha maqan barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo marti maanta igu ahaa Xasan Yuusuf Wal oo ah nin dhalinyaro oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska Afrika waxaas ku soo dubbirtay anigoo Suxufi Abrone xagga farsamada waxay noo qaabilsanaa Injineer Muude inta barnaamijka mid lamid ku kulmeen waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh